ciyaartoy da iskuulka Imaamu Shaafici oo kor u haya koob dhiirigelin ah oo ay qaadeen kadib markii ay soo gudbeen wareegyo door ah oo ay kula tartamayeen iskuulada qaar ee ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Koobkan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay iskuulada Jowhar, qaadayna Imaamu Shaafici ayaa markii ay ciyaartoyda qaadeen waxaa ka hadlay macalinka koowaad ee hoggaaminayay oo lagu magacaabo Najiib Sharay. Maanta waxaan ka mid ahay tababarayaasha markaa kasoo qayb qaatay tartanka koobkan socday. Marka koobkan waxaa lagu maamuusay 5 marka iskuul. Waxaan ka mid ahayn iskuulada u tartamaysay koobkan. Marka koobku wuxuu ahaa mid horyaal ah, waana kusoo guuleysanay. Kaalinta koowaad ayaan kusoo baxnay. Waxaan final isla imaanay dugsiga hoose dhexe sare Horseed. Dhibac ayaan kusoo qaadnay. Sidaas awgeed koobkii gacanteena ayaan ku soo manaysanay. Maanta xafladda koobka ayaan markaa halkan u joognaa. Marka Ilaah ayaa mahad iskale oo halkan nuu kulmiyey, xafladdana si nabad ah noogu riday. Waxaan mahad gaar marka u mahadcelinayaa ardaydii ku soo guuleysatay koobkan. Macalinka labaad iyo mid ka mid ah macalimiinta iskuulka oo ka hadlay munaasabaddan ayaa dhiirrigeliyay ciyaartoydan koobka ku guuleysatay. Arday loo qabtay tartan kubadda cagta ee Saudi Bishar Barkeesneed ee Ramadaanka loo qabtay dugsiyada ku yaala gobolka Shabeelle dhexe degmadiisa Tan Jowhar. Waxaa ku taala 5 iskuul tartan loo qabtay oo horyaal ahaa. Kaalinta koowaad waxaa kusoo baxay ama ku guuleystay ardaydan qiimaha iyo qayaa leh ee dhigta dugsiga hoose dhexe sare Imaamu Shaafici. Ahna ahaa guuleystayaashii kusoo baxay kaalinta koowaad ee dugsiga. Anna waxaan ahaa mid ka mid ah macalimiinta dugsiga hoose dhexe sare Imaamu Shaafici. Waxaan tababar ahaa ardaydan ku ciyaareysay magaca Imaamu Shaafici. Waxaa ogtihiin degmadan 5 iskuul ayaa ka jirto. 5 iskuul koob ayaa loo qabto liira Zamzam. Nasiib wanaag iskoolkan Imaamu Shaafici ardaydiisa ayaa kusoo guuleysatay. Koobkii marka hadduu kusoo guuleystay ardaydii meel cidlaa lama dhigane, ayagan magaciisa abaalmarin ayaa looga dhigay maanta in loo sameeyo xafladdan. Ku-xigeenka maamulka iskuulka Cabdi Maxamed Nuur Cawaaleh iyo maamulka guud ee iskuulka Imaamu Shaafici Cismaan Maxamed Nuur Tifo Khayrshe ayaa kula dardaarmay ciyaartooda inay sii wadaan dadaalkooda dhinaca waxbarashada, guul weynaha ay ka gaaraan dhanka waxbarashada. Sidaa darteed waxaan u qabannay maanta munaasabadan oo ayagabtaan lagu sharfay ayaan u qabannay. Ardayda dugsiga kalantan waxaan u rajaynaa mataqaanaa ayaga naftirkoodaa inay heerkan oo kalantaa ay soo gaaraan. Haddii maad Imaamu Shaafici koobka uu qaatay, insha allah birina mataqaanaa waxaa qaadan doona mataqaanaa kuwa kalanto. Isugu ka yimid waa ardayda mataqaanaa oo degmada Jowhar mataqaanaa ama gobolka Shabeelle ama waxa uu ahay ama state-kaba. Sidaa darteed mar labaad waxaan leeyahay ardayda Imaamu Shaafici ee koobkan kusoo guuleysatay iyo macalimiinta waxa uu tababarahoodii, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan guud ahaan intii soo abaabushay in ciyaartan inta la qabta ee lagu qaato abaalmarin koob ah, ha ahaato Zamzam, ha ahaadaana dugsiyada ka jiro deegaanka. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa oo aan hambalya leeyahay ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare Imaamu Shaafici ee ku guuleystay in ay kaalinta koowaad galaan soona hantaan koobkii. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan dugsiyada ka qayb galayna, waan u hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa oo aan filayaa dadaalka ay muujiyeen ardayda dugsiga ee ay ku soo hanteen koobkan, kagana soo hanteen 5 dugsi ee ku dhex jirtay, dadaalkaas mid ka sii dheeraada iyo juhdigaas mid ka badan in ay gelin doonaan dhinaca waxbarashada. Waxaan filayaa maanta iyo intii ka horreysay dadaalkii ay wadi jireen inay sii wadi doonaan, haddana ay sii wadaan ayaan ka filayaa, waana ka rajaynayaa Ilaahay idinkiis. Mar labaad, mar saddexaad, mar boqolaad, waa idin soo jeest walaalihiina saa u dadaasheen inay u dadaalaan, ayagana ku dhiirigeliya, waana mahadsantiin. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.